todobaad kaani waxaan idin hayaa hees heestaasi waxaan ugu talagalay inay wada qaadaan afar fanaan oo rag ah iyo fanaanad gabar ah waa hees dagaal ah waa la isku daadinayaa waxaan u sameeyay farshaxan ka duwan habkii ama muuqaaladii loo sameeyay jiray suugaanta heestu waxa ay leedahay macno badan laakiin ujeedkan u soo bandhigay waxay tahay in aad fikradiina isoo gudbisaan oo aad ila xushaan fanaaniinta ku habboon ee qaali kara gabadha heestan jeli karta ee aktarada hawaati ay idin la tahay afarta wiil ee fanaaniinta ah ee heesta wax ka qaadi kara waa kuwi ay idin la tahay waxaa muhiim ah inaad soo xushaan fanaaniin isla jooga hal meel gaar ahaan sida reer Minnesota kale reer Nairobi kale reer Muqdisho kale reer Hargeysa kale reer London oo kale waxaas leeyahay waa meelaha ugu muhiimsan ee heesta laga soo qaadi karaa oo ay sahlan tahay in muusigii loo helo oo ay sahlan tahay in muuqaalkii la duubo haddaba iyo war yaan ku daalinay heestu maxay u macno tahay maxaysa leedahay gabadha ayaa dood qabta waxa ay ku bilaabaysaa heesta oo ay leedahay haddii ruux daacado niyadda hore looga dilay haddana dawadiisa helin hadduu dadka kaala baxo maxaad ku dabiibi lahayd waxa uu leeyahay fanaanka markaasi naftaas darambaabiga ah haddana dooqii ka lumay intay idulayn lahayd anigu waan diidi la weliba weliba waan dayrin la darambaabiga haddana ikalumay tidulay lahay danu didila didila waliba wantirila talamba piga habdana toqi kalumay intay dulay lahay naniba didila didila waliba wan tairila markaasi gabadhu isxariifinaysa waxay iska dhigaysaa qof qatar ah oo ujeedkeedaba uu safahmin iyo danta ay leedahay waxay kala hadashay wiilka markaas ayay leedahay adigu waa dacal marto dulucda hadalkayga iyo dabuubteyda maadan garan waxaan kaala hadlayaaba duqa adigu maada fahmin markaas ay leedahay haye wiilka kale oo haye adna maxaad haysaa kii kale weydiinaysa markaasuu ku leeyahay qalbiga diihaalka qabo anu kama aan dideen dantana kuguma nacin waxaan dad jiraa qofiyey halkuu daqarka daqarku kaaga yaal bal sida lagu dhibaateeyey sida lagu dhaawacay sidaa bal xaalkaagu yahay ayaan qiimey lahaa ninka hore ee aad ka sheeganayso wuxuu ku soo gaarsiiyey ayaan bal qiimey lahaa inaa ninkaasi ahaa nin qaldan siduu ku dhaawacay hadduu kaa qaldanaa inaa adi qof dhib badan tahay bal xaalkaagu siduu waxa aad tabanaysid ama meesha boogta ay kaga taalo ayaan bal arki lahaa qofta buufiskeeda iska badan moogta markaasay waxay leedahay adigu dood baad wadaa dareenka ila hadlo sas baanba dareemayaa adigu micnaha sasaanba kaa dareemayaa markaasay leedahay kii kale haya aadna wariyaahe markaasuu leeyahay isagoo xariif ay soo sharaxayo damaaciga kama helo aniga haddaa dayax nuura iyo adigu dahab tahay asliya danleyda nuucaaga falan daqiiqad daqiiqad ma guursadeen ayay jawaabtu noqonaysaa laakiin marka uu saaxiibkay daawud xafar laxankiisa macaan ku yidhaahdo ama uu ku jilo sidee bay noqon doontaa muuqaalka heesta iga kama helo anigu haddaa dayax nuurayo adigu tahay dabaasliya danleyda nuucaagan fan daqiiqad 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 ma guursadeen
دقيقه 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 الكلام سليم. كما يروح عنه عدد ضيح نوريه عيوتا عيدا بسنا الليلة معاقة فلا دقيقة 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 مجوسة لي دقيقة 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 مجوسة لي. فضل بانو لا قرهرين مركو الساس كويرا دا إلا دا هاي عدو قدب جريا قانين دا قال اوغا تهي دنبيلا محاكو فاري عدو قدب جريا قانين دا قال اوغا تهي دنبيلا محاكو فاري انتي كسي يرجي ستو اويا عجي الشحريف اسكتكتو اي لا دور هاي عدنا بل سود دا محا حيسا كيكالا مركا كيكالا وحو سليا هاي وحو الدون مركاسو شيكا الاصاريا لكن هستا وحي الحميي صاحبكي داود حفر اما داود يوسف بور بل كانو قدام بيا محولي هاي المغشيقة بكل حنك أصار هستا بانكو تشيحلا اوان تشيحلا اما كاينو ما كاينو انت ذاب كلنا اسكات تشاشهين اي فرح بانقري لحاين ديبدا كولو فينا لو فينا ديبدا كولو فينا kan ugu dambeeyay waxa uu leeyahay daarbaan ku jeexila markaanu dadab galna dalxiiska jeceshee damaashad iyo farax baan gari lahayn dibadan ku dhoofin lahaa wuxuu lahaa qofka waxa uu baanta xoolo iyo buuf iska dibada haye iyo bal ku day moogtay laakin qofta sidaasi ma aha xaalkeeda ay leedahay ku xanaaqaysa way isaysa indhaha ku kuureysa markaasay leedahay adigu doqon baataho dawarsiga shisheeyaha baad jacaylka ka doorbida hadaba luuqda maxay noqonaysaa jawaabta gabadhaasi hadii uu na maqashiyo daawad xafar lahgas marka qaybtan kowaad aynu soo bandhigno oo ay muhiim tahay in xilliga doorashada ka hor heestan la soo gudbiyo adigu sida doonto u fasire ee ayaynu ugu gudbi doonaa qayb labaad oo ciidan isku la fagaarayo ay qaadi doonaan gabar iyo afar fanaan oo kale hase yeeshee waa saaxiibkiin daahir cala soo inle habiqleyso nooli kulanti.